walaal waa ku bari askiisii dawlaasha amal mihiyo walaal ma kula taa meesha ina kaaga tagaayo aabna la sheedana xurwa ma rabin inaan ku qanacsanay inaan la noolaado macan soo ku bari indhaha kala qaad indhaha soo qoban bari dadku soo doon laaya soo socdaan ولا لوك برياسكي كي عافيه